runtii waxaan wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan ku soo dhawaada war wixii dalka ah iyo dibaddaba naga soo gaaray qodobada warkayga caawa ugu doorkarna waxaa ka mid ah hogaaminta arrimaha bulshada ayaa soo gabagabaysay tobabar loo fidinayay kaalkaaliyaal bulsho manchester ayaa waxaa iyadu ka dhacay weerar qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkayga caawa ku daawani doontaan madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar gelle ayaa bisha barakeysan awgeed dhambaal hambalyaha u diray dhammaan hogaamiyaasha dalalka islaamka iyo carabta madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa waxaa u rajeeyay madaxda caafimaad barwaaqo iyo horumar madaxweyne gelle ayaa waxaa kale oo u rajeeyay guul isagoo eebba uga baryaya dalalka qaar ee islaamka iyo carabta inuu ka dulqaado dhibaatooyinka kala duwan iyo mabaadi'da kala duwanshaha diimeed sidoo kale hogaamiyeyaasha dalalka carabta iyo muslimka ayaa xusay horumarka dhaqaale ee sanadadii lasoo dhaafay ee ay ku tallaabsatay jabuuti iyagoo u rajeeyay jamhuuriyadda jabuuti horumar waara oo dalka ka hanaqaada dhammaan ummadda muslimka ee dunida daafaheega ku nool ayaa maanta ogay rukunka afraad ee diinta islaamka oo ah soonka bisha barakeysan ee ramadaan kadib kolkii lagu dhawaaqay in soon ay tahay xalay ayaa bulshada reer jabuuti si kal iyo lab ah usoo dhaweeyeen bisha barakeysan ee ramadaan iyagoo si tiro badan u gaadhay suuqyada magaalo madaxda si ay u gataan waxyaabaha daruuriga ah waxaa xusid mudan in sanadkan soonka uu kusoo beegmayo xuska 40 sannad guraaga calankeena madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geyaale ayaa u rajeeyay shacbiga reer jabuuti caafimaad wanaag muddada aanu ku guda jirno bisha barakeysan ee ramadaan in eebba uu inaga aqbalo fadaaisha bisha barakeysan ee ramadaan isagoo aynu weydiisanayno dembi dhaaf iyo naxariistiisa madaxweyne gelle ayaa waxaa kale oo dhambaalkiisa uu ku booriyey dadka reer jabuuti inay ka faa'iidaystaan acmaasha ay leedahay bisha barakeysan iyada oo midaynaysa isdhexgalka ummadda bisha barakeysan ayaa waxa ay dadka u leedahay fadaa'il fara badan taasi oo lagu xoojiyo arrimaha istaageersiga waxayna ino horseedaysaa inaan si wada jir ah uga qayb qaadano xoojinta helinka horumarka dalka hogaamiye dowladeedka arrimaha bulshada marwo muna cosmaan ayaa aadan ayaa guddoomisay gabagabada tobabar loo fidinayay shaqaalaha bulshada oo ka qabsoomay xaruntooda tobabarkani oo socday muddo 5 maalmood ayaa ku saabsanaa in laga dhagaysto cabashooyinka iyo dhibaatooyinka lasoo dirsay bulshada shaqaalihii haddaba ka faa'iidaystay tobabarkan ayaa ka qayb gali doona ayaa kaga qayb gelin doona dadka dhibaatadu ay soo food saarto hadday noqoto xag dhaqaale iyo xag bulsho intaba iyo wixii la halmaala xogey dowladeedka arrimaha bulsho marwo muna cosmaan ayaa u mahad celisay hay-adda unicef oo maalgelisay tobabarkan gabagabadaasi tobabarka shahaadooyin ayaa la guddoonsiiyey dadkii iyagu ka qayb qaatay tobabarkaasi ku adeynta kuraynta dadka iyagu caawimada u baahan xogey dowladeedka arrimaha bulshada marwo muna cosmaan aadan oo halkaasi ka hadashay ayaa waxay ka warantay ahamiyadda uu leeyahay kulankani amba tobabarkan isagu waxaana ay hoose ka xariiqday in tobabarkani ku saabsan yahay in la dhagaysto cabashooyinka kasoo yeedha bulshada si wax looga qabto islamarkaasina xal loogu helo dhibaatadaasi ay tabanayaan waxaana xogey dowladeedka arrimaha bulshada marwo muna cosmaan aadan ay sheegtay in tobabarkani loo fidiyey kaalkaaliyaal u xil saarnaan doona garabgalka bulshada caawintooda iyo weliba xal u helidda cabashada haysata iyadoo oo taakuleen ay u heliso waxaa sidoo kale sheegtay in tobabarkaasi uu noqday isagu mid waxtar weyn u yeeshay taa shaqaalaha iyagu ka qayb qaatay tobabarkaasi isla markaasina diyaar u ah maanta inay howlgalaan galabna siiyaan dadka iyagu u baahidu hayso xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha oo kaashanaysay ciidamada qalabka sida ayaa ku qabanqaabiyey garoonka ciyaaraha ee boqor fahad ciyaarta kama dambaysta ee kubadda cagta volleyballka iyo buunka dhaqaajinta ciyaarahaasi ayaa waxaa u joogay xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha mudane xasan maxamed kaamil taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida jenaraal zakariya sheekh ibraahim taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha colonel wacays cumar boqorre agaasimaha guud ee ciidanka booliiska colonel cabdilaahi cabdi faarax mas-uuliyiin sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada jamhuuriga liyetnan colonelka ciidanka jeelka dhexe iyo wakiilo ka tirsan xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha ciyaartaasi kubadda cagta ayaa waxaa wada dheelay ciidanka booliiska iyo ilaalada xeebaha oo ku dhammaatay 4-1 waxayna guusha horyaalkaasi koowaad ku guuleystay ciidanka booliiska qaran ciyaarta buulka ayaa waxaa wada dheelay ciidanka booliiska iyo ciidanka qalabka sida oo ku dhammaatay 13-10 oo ay guushu raacday
kale ciidanka booliska ciyaarta volleyball ka ayaa waxa guulo hor leh ka soo hooyay ciyaartaasi ciidanka qalabka sida waxaan intaas ka dib lagu gudagalay munaasabada gudoonka abaalmarinada ee loogu talagalay kooxaha ciidan ee ku guuleystay ciyaarahaasi Sincèrement, féliciter le ministère des Sports et des Jeunesse. Je veux encore féliciter le ministère de la Défense ensemble et le ministère de l'Intérieur, la police nationale, les gendarmes qui sont faits. Féliciter le Garahan et la police. Au moins, il y a une question finale, mais il y a un nombre de cobalt et un nombre de cobalt. Je veux féliciter le ministère. أنا أقول لك يا مجا عقارد كوت وحنا هو ما عندنا غير دمان ضد كي كسر قريب قلي يا ضد كي إن داري إن دوا هوا شاف صار قلي هو الرئيس مينستر هو الرئيس مينستر دي سبورت تماجر دل نغني جيبوسيان حقيا قود وزارة الدجان كديني عمر أيجاري دحدا حمبوليسي وصعيد إندايو خساري كده شيء ذات كي هالكاسي كروج بابور نوع حمول كا كده عيد دحدا حمبولي جمعية نصور دافنة يا وفتي كاسي وجاري هالكاسي سمر كاسي وقيمة يو خسارها وجيست بابور كاسي وايسارناين فوستوين أي كجرين سون هالس كوا عفمات قبل شدا سون تاسيا يا هذ شدال كروج مدي دحدا سي أو لقى عبسي قبو إن بيها سي أي جاران بضة هالكاسي وشاقي حقيو إن هاليس أي كإيمان كرتو سيدوكلي مضاحد وزارة الدقان كايا كو عمري يغونا ملكيلياشا إن بابور كاسي إن أي كساران فوستوين كاسي أو أي كإيمان كرتو خطر دنك عفماتك كان شقيان ندي فينتا قوب تاسي سي لغورتو هاليسا كاسو ياريا وفتي كسعودا هيدا ديوانا زكاة يجاري قبلك دخل وحنا هالكاسي سيدير نوسود ويبريفيك قبلك دخل محمد شيخ يقدومي هم القبلات كواي كلن ليشين انت سكيد وفتي كاسي اي قدوسي اقومها قبلكاسي لا عقها وكفالة قاد عروتها عن بقبت كاقومها هيدا نيه ديوانا زكاة اي الاساس سنة كمركوها لبدي كن يافرتوكي كد يدقلين بدحتويو وحانا يقابل سنتهي قرب قلكا iyo taakulaynta caruurta agoomaha sharaf iyo farxad gaar ah in aan hadda ku soo dhawayno saaka ee gudoomiyaha wakaaladda diwaan zakat raasna wasaaradda awqafta dhaqanka iyo arrimaha diinta oo inta badan dadka caado ka dhigtay inay sanadkii marna soo maraan taasina waxay kuwa mitaagta daranle ilaa wakiigii isku naxariista imiku ana markaas aanu naxariisan oo sanad kasta xaggan aan ku qaybino dadka ilaahay waxsiiyey ee khayrka jecel ee wax la baxayo ee magaalada jibuuti ka howlgalo waxay ka soo horleen ayaa sanadkii wadanka oo dhan shanta gobol ilaa xasmida loo qaybiya dadka reer dikhil ee ilaahay waxsiiyey ee kaaya inay ka qayb qaataan samafalka dadka agoomaha iyo zakada inay ka soo qayb galaan anagu waxaan u ballan qaadaynaa anaguna ka naaqusayn gobolka dikhil wuxuu helayay inaan wixii ay ugu bixiyaan uu gobolka u yeeli doono dadkiisa fuqarada ama masaakiinta amba agoomahana la siin doono sidaa daraaddeed waxaan ileenahay waqtigan soo maanta joogno waa waqtigii barakaysnaa bishi ramadaanna madax nagu soo haysaa waa waqtigii wax la baxayay waxaan leenahay reer dikhil ha isu ogaadaan ha ogaadaan dadkuuga tabaalaysan dadka dhibaataysan dadka agoomaha annagana markaan nidaaminayna oo sidaana dowladduna iyo diwaan zakaatkuna wax kale uwanba wuxuu hayo uu ugu soo dari doono waad mahadsantihiin dikhil ayaa waxaa laga dhaqaajiyey tartan sportiga iyadoo ay la xidhiidho xuska 4 sano guurada dalkeena waxana la bilaabay todobaadkan kadib markii ay qalab sportiga oo muhiim ah ay u qaybisay kooxaha xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha qalabkaasi oo lagu talagalay dhalinta gobolka dikhil maamulka gobolka dikhil ayaa la gudoonsiiyey qalabkaasi sportiga 22kii bishanimay waxana ay isku jireen dhowr qalab oo ciyaaraha sida qalabka kubadda cagta kubadda gacanta basketka handballka waxana xaflada u joogay mas-uuliyiin oo kamid yahay
gudoomiyaha golaha maamulka goboleedka Cabdiraxmaan Yunis Arre iyo agaasimaha heerka gobol ee xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha Cabdulla Maxamed Xasan iyo mas'uuliyiin kale oo ka soo qayb galay xafladdaasi. Xafladdaasi sidoo kale waxa uu joogay 20 kooxood oo kubadda cagta 8 kooxood oo kubadda gacanta 8 kooxood iyaguna ciyaaray xagga booliga iyo 8 kooxood oo iyagu qaabaysanay ciyaarta basketballka iyo 3 kooxood oo ciyaaray ciyaarta handballka dhamaan waxa ay ka dhisan yihiin amba ay ku sugan yihiin inay ku ciyaaraan waa gobolka Dikhil. Awa ayaan waxaan idin soo diyaarinay qormo ka warameysa in jamhuuriyadda Jabuuti ay ku guda jirto dalbadega xuska 4 sanad guuraaga iyadoo gees kale ay kaana qaadeen mashaariic fara badan oo u horseedaysa horumar baaxad leh oo u suuragelisa Jabuuti higsiga Sankabuur. Waa kan Maxmuud oo ka warramaya. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay isku soo waree ku fadhida 23,000 kilomitir kare. Maanta waxay isku diyaarinaysaa xuska 4 sano gurada ka soo wareegtay waqtigan uu gobonimada qaadanay. Waxa uu ahaa dhul aad u kulul oo heerkulka qaar mararka uu gaaro 45 degree. Waxay ahaan jirtay magaalo cillaa, waxaana deganaan jiray qoysas yar oo reer baadiya marka taariikhda dib loo raaco. Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu ahaa dhul cillaa laakiin leh khayraad dabiiciya oo laga helo istaraatiiji ah. Waxa uu ku yaalaa biyaha badda cas, waxa uu sidoo kale toos ku yahay kanaalka Suez, waxaana la oran karaa waa xunruta ay ka adeegato Ethiopia. Waqtiga gumaysiga Faransiiska, dadka waxaa ku noolaa dad gaaraya 4,000 qof. Balaaska Meleleg oo ku yaala bartamaha magaalo madaxda ayaa ahaan jiray meesha kaliya ay dadku wax ku kala iibsadaan. Maanta jamhuuriyadda Jabuuti ayaa 4 sano jirsatay dalka, ayaa waxa uu hodan ku yahay dhanka badeecadaha, inkastoo ay caqabado jiraan haddana waxa uu ku socdaa inay ka guulgaaraan taasoo Afrika wax badan ka caawin karta. Hadda dalka waxaa ku nool 900,000 qof, waxaa lagu qadaraa dhinacyada marsooyinka iyo nabadda iyo xasiloonida ka jirta dalka ayaa waxaa ka jira koboc dhaqaale. Dalka sanadkii 2005 dhaqaalaha dalka ayaa waxa uu kor u kacay 300%. Bangiga Adduunka ayaa warbixintiisa ugu dambeeya soo saaray sidaasi ku sheegay. Sanadkan aanu ku jirnay 2017 dhaqaalaha jamhuuriyadda Jabuuti ayaa kor u kacay 700%, sida uu maalgashiga shisheeye ee adduunka ee Jabuuti ku socdo. Waxa ay ku horumartay dhismayaasha kaabayaasha dekedaha warisgaarsiinta, xariga fiber optica, zone frooshka iyo weliba dhanka warshadaynta, dhanka gaadiidka iyo duulimaadyada, taasoo dalka ka dhigi kara mid casriya. Dalka jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu ku haminayaa inuu noqdo dal horumar ka sameeyey dhan waliba sanadka 2030 aragtida, taasoo uu dalka uu doonayo inuu horumar dhan walba uu ka gaadho. 4 sano kadib, dalka Jabuuti ayaa maanta waxaa ka jira dhaqdhaqaaq joogta oo dhanka koritaanka dhaqaalaha, taasoo dunida ay danaynayso. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ujeedka ugu weyni waxa uu yahay inay noqoto xarunta dhaqaale, ganacsi ee maaliyadda caalamka, waxaana ay uga faa'iidaysanaysaa jawiga nabadeed iyo ammaan ka jira dalka. Dhalinta iyo ciyaaraha iyo xiriirka Jabuuti ee ciyaaraha tenniska ayaa qabanqaabiyey munaasabad guddoon abaalmarino horyeelka sanadkan. Munaasabadaasi ayaa waxa uu joogay agaasimaha isboortiga mudane Shirdoon Khayre Shirdoon, gudoomiyaha xiriirka tenniska Maxamuud Cumar iyo ardayda dhalinta ku soo qayb galay tartankaasi. Horyeelkani waxa uu isku keenay 28 kooxood oo ay ka mid yihiin gabdho. Intii lagu guda jiray munaasabadaasi, mas-uuliyiinta xiriirka Jabuuti ee tenniska ayaa goobtaasi ku soo bandhigay muuqaalo ka xog waramaya shaqada iyo dadaalada kala duwan ee uu qabtay xiriirku kaasi oo lagu xoojinayo laguna horumarinayo ciyaarta tenniska. Kooxahaasi ku guuleystay horyaalka sanadkan ayaa ah kooxda Xaaji Diide, kaalinta labaadna waxaa soo gashay kooxda shirkadda Jabuuti Telecom, iyo ugu dambeyn kaalinta saddexaad oo ay ku guuleysteen kooxaha xarunta Fratex iyo ka socday. Kooxahaasi waxaa lagu doonsiiyey kubab bilado iyo abaalmarino kala duwan oo loogu talagalay dhalintaasi. waxdani maad aragtaa ciyaartan tennis tabulka oo halkii loo baahnaa ee ka bilowday ciyaaraha, laakiin waxa weeyaan ciyaartu waxa ay u baahan tahay qofku si uu heer uga gaaro waxbarasho kastaba wuxuu u baahan yahay qofka horta inuu halka hoose ka soo bilaabo, isagoo yar oo da'yar inuu soo bilaabo uu la soo koro ayaa loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed federaasiyongani waxa ay maad aragtaa ay ka soo bilowday ciyaalkii da'da yar lahaa ayay ka soo bilowday. Waxaan leeyahay maamulka maad aragtaa federaasiyongani xiriirkani waxaan leeyahay
hambaliya la ay horta wasaaradda madaragtayna xoginta dhalinta madaragtay ciyaarahana oo iyaduna gacan qabad weyn halka uga fidinaysan iyagana waxa leeyahay hambaliya ayaan leeyahay ciyaaraha ay xogaynta dhalinta iyo ciyaaraha hoosna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu horeynka hambalyo u soo jeediyey dhammaan mas-uuliyiinta soo qaban qaabiyey horyaalkaasi waxaana sidoo kale uu sheegay in xogaynta dhalinta iyo ciyaaruhu ay diyaar u tahay taageerinta iyo garabgalka ciyaarahani waxaana uu ku dhiirigeliyey mas-uuliyiinta in ay dadaalkooda halkaasi ka sii wadaan si ciyaartaasi ay horumar u gaarsiin lahaayeen wararka caalamka noqon ku soo codnaayo waxa uu yahay madaxa Yurub ee Donald Tusk ayaa wadamada todobaad ah ee G7 ugu baaqay in ay midoobaan in ay midoobaan dhahdee sidii ay wax looga qaban lahaa khasaaraha ka taagan caalamka ee sida mashaakilka Suuriya Ukraine iyo muhaajiriinta markale iyo Maxamed Cusmaan Bulax ugu dhaqaalaha badan adduunka G7 ayaa waxay ku shireen magaalada Taormina ee dalka Talyaaniga waxaana ay ka wada hadleen qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin arrimaha argagixisada iyadoo lagu soo qaaday wararkii dhawaan ugu dambeeyay ka dhacay dalka Ingiriiska iyo sidii horumar looga sameyn lahaa isbeddelka cimilada iyo ganacsiga caalamka waxay ku baaqeen wadamada ugu awoodda badan adduunka G7 dagaal ka dhana kooxaha argagixisada waxaana ay tusaale u soo qaateen wararkii dhawaan ka dhacay dalka Ingiriiska waxaana ay ku heesheen in loogu tago meelaha ay joogaan amaba ay saldhigyada ku leeyihiin kooxaha argagixisada oo aan la sugin inay dhibaato ka geystaan oo loogu yimaado dhulkooga sida midda ku dhacday hadda magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska sidoo kale waxay soo qaadeen arrimaha isbeddelka cimilada adduunka waxay ka jawaabeen madaxda G7 codsiga uga yimid ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Theresa May iyadoo dalkeega la weeraray habeenkii Isniintii weerar lagu qaaday meel ay lagu dhigay konsert ama xaflad oo ku taala magaalada Manchester waxaana ku dhintay 22 qof weerarka ay ku jiraan caruur yaryar waxaana lagu sheegay in weerarkaasi ay fuliyeen kooxda Daesh si kastaba ha ahaatee madaxda G7 ayaa waxa ugu weyn ay ku soo qaadeen shirkaasi waxay ahaad dagaalka ka dhanka argagixisada iyo isbeddelka cimilada madaxweynaha Talyaaniga Pablo Gentiloni ayaa qiray inay tahay muhiim in laga tashto dhibaatada kooxaha argagixisada ee caalamka ku hayaan waxaa saxaafadda loo sheegay in la ilaaliyo qodobadii ka soo baxay shirkii Paris ee looga hadlayay isbeddelka cimilada ee ka dhacay waddanka Faransiiska sidoo kale dawadeel qodobkaas ayaan warkiga caawa ku safarnaa warkana kulan meedaan intaan ku kulan doono nabadgelyo iyo rabadaan kariim